بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان أمد الرجوتي ضل يدبت بلو البؤي جوغان وآنيقا وآ ديقا عيسى ظهر وحن هلكن كلها اللي يا أمد الرجوتي دمان توضب كو دبت شوغا إيو كو ضل شوغا وحن هلكن مانتا isoo taagay oo aan ka hadlayaa waa dhibaatada walaalkeen Fuad Yusuf Ali haysata. Fuad Yusuf Ali arintiisu imika ma bilaabmin, in badan ayay socotaa arintiisu. Intaasoo dhan ay socotana waxa aan aniga oo deeqa Ciise aan ugu aamusnaa rajaa sugayay, rajo ayaan ka sugayay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geeli. Waxaan ka sugayay in inaka arintiisa si wanaagsan loo rido, si fiican waxa uu tabanayo iyo waxa uu sheegayo oo runa oo midbeeniyi ku jirin ina laga cafiyo, la xaalmarin loo sameeyo, la isdaba qabto. Isaga ayaa maanta madaxweynuhu u ah dalka hogaamiye aabo u dhexeeya ummadda. Waxaan halkan idinka sheegayaa ummadda reer Jabuuti, sida aad u dhantihiin rag, dumar, wiil, gabadh, yar iyo weyn, waxaan idin sheegayaa inaydan geesi ka marnayn ayaan idin sheegayaa. Waxaan idin sheegayaa inaydan gaari ka marnayn ayaan idin sheegayaa. Waxaan idin sheegayaa inaydan geesi ka marnaynoo Fuad Yusuf Ali ayaa geesinimo idinku filan. Aragti la arko geesi amba la dhandhamiyo, waxa idinku filan Fuad Yusuf Ali. Gaarina dee isku sheegi maayo way idinka buuxdaa, idinka ayay idinka buuxdaa gaari. Idinka ayaa 24 saacadood dumarka reer Jabuuti ay ka hadlayaan Facebook-yada oo dariiqyada socdaan iyaga iyo ubadku. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Jabuuti, baan la hadlayaa degta si fiican u fura reer Jabuutiyo. Dulmiga halkaa aad ka arkaysaan ee 24 saacadood halkaa la idinka tusayay waa wax laynagu itxaamayo, waa wax Ilaahay inagu itxaamayo, waa wax maalinka qiyaamaha layna soo joojin doono, laynagu itxaami doono, layna weydiin doono walaalkeenna ku tukanaya, kaniifka ku dhex tukanaya, ee kaniifka ku dhex nool wax aynu uga hadli weyday waa layna weydiin. Ma garanayo inaad aragteen, inaad ila dareenteen. Inta uu Fuad xidhan yahay, laba jeer ayuu dhulku gariiray. Inaan keliga yahay iyo inay ummaddu ila dareentay way soo sheegi doonaan, waxaana calaamado ku tusaysa in la idinka doonayo ficil inaad samaysaan. Reer Jabuuti, hadal iyo waqtigii hunuhunu loo baahnaa mitoona ma joogno. Aniga oo deeqa Ciise duhura, waxaan halkan aan idinka leeyahay oon maxaa la yidhaahdaa idinka soo diraya fariin aad u culus oon ku doonayo beritoole Jimcaha inaad ku garab joogsataan walaalkiin Fuad Yusuf Ali oo qabri looga dhigay, kiniif looga dhigay qabri, oo noloshiisa dhimashadii ku sugayay halkaa. Geesi kama madhidin, waan idinku celinayaa. 100 Fuad ayaa idinku jira, 200 Fuad ayaa idinku jira, malyoonkeennuba waxaynu nahay wada Fuad, malyoonkeennuba waxaynu wada nahay gaari, waxaynu nahay dadka aan iskala qaadqaadin baynu nahay. Imika ayaa layna soo dhexgeliyaa waxaa. Laakiin waxaan halkan idinka sheegayaa dadka Fuad moodaya qabiilow ku quusta, igu quusta aniga. Dadka Fuad moodaya qabiilow igu quusta aniga. Xaqdaradu inay jirto Jabuuti cidna geeduguma qarsoona. Waad ogtihiin habeenkii sida aad ii taageerteen, sida aad ii soo garab joogsateen, sida aad u muujiseen in aad ka xuntihiin wixii halka ka dhacay, dareen aad ila dareemiseen, nin walba waxa godkiisa ku haysta inaad habeenka halkaa ka daawateen ayaa idin soo dareeriyey. Taasi ayaa idin kicisay. Marka maantana waad daawateen fidiyoogii uu idiin soo dubay walaalkeen. Nin waliba waa inay taabato, nin waliba waa inuu halkaa uu ku jiro walaalkeen qofka damiir kale ee reer Jabuuti uu ka murugoonaya, uu ka dhiidhigayaa walaalahayo.
uu ka dhiidhiyaya anigu caawa waxaan goostay aniga oo hooye ah aniga oo hooye ah laba uwada leh inaan labadayda uba toddobadiisa ku daro ayaan goostay. Calanka aan sito waad aragtaan, waa calankeennii. Dareyska sharafta leh aan sito waad aragtaan, waa dareyskeennii. Waa dareyska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa dareyska uu ku ciilan yahay ninka dareyska sitii weeyaan. Waa dareyska uu ku ciilan yahay ninka sida ninka uu u sido ee ah maxaa la dhaha shicibka ah uu ku dulman yahay weeyaan. Shicibku uu ku dulman yahay weeyaan ee loo soo diro afar sidaa ugu cagcagaysa marka ay hadlaan, marka ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa xaq iyaga, waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa loogu soo diro ee lagu muquuniyo, waa kani weeyaan, waa kani weeyaan kakasitai uu ku dulman yahay, waa kani weeyaan kakasitii aan galan loo biirin, waa kani weeyaan kasitii qabiil qabiil loo kala qaado. Anigu qabiil qabiil ma nihin, fu-aadna qabiil maahe, waa qaran ku quuso. Waan idiin sheegay ninkii qabiil moodayo ku quuso. Anigu halkan waxaan korkayga reer Jibuutiyo idinka hortiina idinka dartiina ayaan u qaaday dareyska, idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa dareyska, ayaan caawa halkan ku dhigayaa aniga oo deeqa ciise duhura. Waxaan diiday dareyska sharaftiisa inaa ana oo ixtiraamaya oo dhowraya inaa ilaa inta ay sharaftiisa usoo noqonayso ina aan laalaabto oon meel dhigto ayaan go'aansaday. Waxaan go'aansaday ilaa inta ay shacbigu ku dulman yihiin dareyskooga in aan korkayga ka dejiyo ayaan go'aansaday. Waxaan go'aansaday inta uu kasitai uu ku dulman yahay ayaan dhigaya ayaan dhiganaya dareyskaas. Marka waxbayaanu hadalku ila tararin, reer Jibuutiyo waxaan idinka leeyahay waa milay iyo male, waa milay iyo male, waa milay iyo male. Kaca soo baxa beritoole ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. Boqol waxa inagu jirta dhallinyaro u idikeeya oo ninkaasi uu ugu horreeyay halkaa jiifa ee godka lagu riday. Waay isaga haddaad maxaa la yidhaa maqli jirteen inuu bedeli doono generaalka, anigu caawa waxaan idinka leeyahay inuu madaxweynaha bedeli doono ayaan halka ka sheegaya. Inuu bedeli karo uu kartideedii leeyahay ayuu noo sheegay. In fuankoo waxa uuna tusay faibiliteega ay leedahay sekuriteega magaaladu, isaga oo godkiisii ku jira ayuu telefoon isku soo duubay inaanu sekuritee jirin halkaas ayuu idinka cadeeyey. Onkoo infua inaanu waddankani dib habeyn u baahan yahay ayuu halka idinka cadeeyey walaalahayo. Anagu waxaynu nahay hooyada maanta, ayaynu nahay ubadkeenna, haddaynu usoo saari weyno mustaqbalka, haddaynu u jeexi weyno hooyooyinkeennii hore, waxaanu kaga duwannahay dad waxbartay baynu nahay, dad waxbartay ayaynu nahay. Waa inaynu ubadkeenna u jeexno. Maanta kuwii ka fikirayoon calooshooda ma nihin, hooyooyinkeen waxay nagu soo korineen inay caloosheenna ka fikiraan. Yaanu ilmahaagu gaajoon inay ka fikiraan, anuu ilmahayga gaajadiisa oo keliya kama fikiray. Waxaan ka fikirayaa avenirkiisa ayaan ka fikirayaa, shaqada uu qaban doonaan ka fikirayaa. Waxaan doonayaa inuu shaqada uu qaban dooni ay noqoto tu uu ku kasbado wixii ilaahay baray iyo kartidiisa iyo ragannimadiisa. Tu aan la riixin oo ree hebel baa tahay loo riixin ayaan doonayaa. Adigu haddii aad shoomeer tahay, wadog tahay shaqala'aan, inaanin Jibuuti inay shaqala'aantu ay ka jirto Jibuuti, shaqooyin ina la abuuro la karayo la diidan yahayse, laakiin adiga oo shoomeera ayaad ku calaacalaysaa gurigaagii, kaagii shaqada haystay waxa aad ku ciilan tahay shaqadaadii, promotion ma heshid, waa lagu jirjiraa, waa lagu cadibaa, munahaasa lagu hayaa. Anu hadal idinku soo, laakiin shucuurtaydu aad bay caawa u kacsan tahay reer Jibuuti, aad bay u kacsan tahay walaalahayow, aad bay u kacsan tahay ilaa xad. Waxaan rabaa inaan korkayga ka dejiyo dareyska sharafta leh ee ciziga leh ee karaamada leh ee intaaba lagu tuntay ayaan korkayga ka dejinayaa walaalahayow, korkayga ayaan ka dejinayaa, bisinka ayaan u qabanayaa. Qadarin iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus aan u hayo ayaan bisinka ugu qabanayaa. Waana karaamo ilaahay baana ku siiya, ilaahay ayaa ku siiya, cib ibn aadani kuma siiso.
haa korkayga kuma sidayo, korkayga kuma sidayo ilaa ay u soo noqonayso karaamadiisi, ilaa ay u soo noqonayso cizigiisi iyo sharaftiisi, anigu korkayga ku sidi maayo, korkayga ku sidi maayo maantana fasad juan ilaa uu ka soo baxay halka anigu fuad yuusuf ilaa uu halka ka soo baxay fasad juan aan fiitinayay iima ahaato rejibuti iima ahaato calanka uu wiilkiisii uu ku ciilan yahay, calanka uu hooyadii ay ku ciilan tahay, calanka ay ku ciilan tahay uu ku ciilan yahay bayloodku wuxuu ahaa ninka lagu faano buu ahaa, bayloodku wuxuu ahaa ninka la hiigsado ayuu ahaa, ee adduunyadu ku tartanto ayuu ahaa. Inagu bayloodkeennii ayaynu gudaafo dhex jeexinay, bayloodkeennii ayaynu kaniif dhex jeefinay. Sidee inoo qabataa? Inama qabatataa? Kamana geyno madaxweynaha? Adeerkay waxaan ku leeyahay, adeerkay Ismaaciil Cumar Geelay waxaan ku leeyahay, abaalkaagii Demil Sais kugu ekaato, abaalkaagii Demil Sais baan guday. Maanta waxaan gudayaa abaalka shacabka reer Jabuuti, waxaan gudayaa abaalka walaalkay Fuad Yuusuf Cali ayaan gudayaa. Ayaan leeyahay halka aad igeynaysaanna anigu diyaar baan ahay, anigoo faraxsan, aniga oo qoslaya, aniga oo ku sheegaya inay aniga in iga badan oo iga karti badani ay igu jirto magaalada Jabuuti iyo Jibuusiyaangu ay joogaan ayaan kuu sheegayaa, aniga oo qoslayo oo faraxsan, aniga oo ku faraxsan xaqa aan ku hadlayo, aniga oo ku faraxsan inuu Ilaahay iga garab galayo, aniga oo ku faraxsan inaana guuleysan doono aan hubo ayaan kula hadlayaa adeero. Maanta sidii aad iigu soo baxdeen reer Jabuuti, abaalkiinnii ayaan gudayaa. Abaalkii waxaan gudayaa uu igu lahaa walaalkay Fuad Yuusuf Cali, madaxiisu ha raago baan leeyahay walaalahayo. Hadal intaa idinka sii badin maayo, walaalahayo. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Ballanteennuna waxay tahay labinta oon gaadhno oon insha Allah aad soo baxdaan meel walbo aad joogtaan, aad soo baxdaan rag iyo dumar iyo ubad iyo dumar iyo dhalinyar waan arkayaa, ee raggii mee mar walba waxa u horkaca ummadda oo u horseeda waa hooyo ayaa mar walba diidida iyada weeyaan ta inankeegu inanteedu guriga diblomada ula dhex fadhiyaan ay la ooyayaan, iyada weeyaan ta inankeegu inanteedu shaqada ay joogaan ay ku ciilan yihiin ee lagu cadaabayo waa iyaga weeyaan, waa iyada taxabada baastada aa lagu qaaliyeeyey waa iyada tamar waliba gunta reerka og waa iyada. Hooyoy u tur wiilkaaga, hooyoy u tur gabadhaada, aayahooga ha ka aamusin. Inta aad u gilgilan karto u gilgilo, sida ay inoogu soo dhiibeen hooyooyinkeennii soo halgamay inaan annaguna ugu sii dhiibno kartida iyo ragannimada ubadkeennu waa lagama maarmaan, waa muqadas. Jabuuti way jiri xumaantuna way tegi innaga oo gacmaha ishaysana oon qas iyo qalalaase samaynayn oo shaqsi keliya diidayna oo leh adeero waan kaa dharagnay adeer, waan kaa quusanay adeer, waan kaa qanacnay haddeed adeer. Ixtiraamka iyo waalidnimada aan kuu hayo ayaan kugu ixtiraamayaa weli, waxaana kaa codsanayaa in aad si qurux badan sida aanu kuugu karaamaynayn, kuugu maamulnay, kuu cimaamadnay, inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qalalaase gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Anagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay, haddii ay gaadho dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Tani rag baa usoo dhintay, tani dumar baa usoo dhigtay, laakiin geesigeega maanta wuu dhiman, geesigeegii maantuna way joogtaayo, diyaar ba u tahay inay u dhimato. Geesigeediina diyaar buu yahay inuu dhinto, waa kaa isaga oo qoslaya qabrigii aad ku rideen. Idinka soo diraya fariinta Jabuuti, aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Iga raalli ahaada haddii aan hadalka idinku badiyey, laakiin waajib baan gudanayaa, waajib diinnimaan gudanayaa. Halka uu salaada ku tukanayo ayaa aad noqotay mid aan qaadan kari waayey. Rajo badanna waan lahaa, horena waan idinku soo sheegay hadalka ku noqon maayo. Aad baan idiin salaamayaa walaalahay. Waxaan idin leeyahay waynu guuleysan doonaa, wanaag baynu ku soconnaa.
allahu akbar ha lagu soo baxo, allahu akbar ha lagu soo baxo, allahu akbar ha lagu soo baxo walaalahayo. Halkaasaan kaga baxayaa hadalkayga. Aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.